madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo xubno ka tirsan labada gole ee dawladda ayaa waxa ay gaareen magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana halkaas ugu soo dhoweeyey maamulka wasiiro iyo xildhibaano hore u joogay wariyeen cismaan aadan careys ayaa warkani magaalada baladweyne nooga soo diray wafdigan ballaaran uu warkacayo madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka waas khaliif airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan iyadoo soo dhoweyntu ay qayb ka ahaayeen mas-uuliinta maamulka gobolka hiiraan kan degmada iyo wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka soomaaliya oo muddo ka badan 10 cisho u joogay magaalada baladweyne inuu waxgaradka reer hiiraan uu ka dhaadhiciyo ka qaybgalka shirka maamulo samaynta hiiraan iyo shabeellada dhexe taa ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaarihii dalka wasiirka warbaahinta oo iyagoo gacan maran ka laabtay maalmo ka hor magaalada baladweyne kadib markii ay ugaasyada iyo wafdiga ra-iisul wasaaraha aysan jirin warbixin la hubo ay u soo bandhigeen warbaahinta madaxweyne mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa hor yaalla howlo adag iyo ka dhaadhicinta ugaasyada reer hiiraan ka qaybgalka shirka maamulo samaynta hiiraan iyo shabeellada dhexe isaga muddo 2 bilood in ka badan hakada uu ku yimaaday ugaasyadii iyo waxgaradka reer hiiraan ayaa go'aan midaysan waxa ay ka qaateen shirka magaalada jawhar oo ay u arkeen in la mar habaabiyey taa oo keentay mas-uuliinta ugu sarsareysa xukuumadda federaalka soomaaliya safarro kala duwan ay ku yimaadaan magaalada baladweyne si xal loogu helo arrimaha hortaagan maamulo samaynta labada gobol hiiraan iyo shabeellada dhexe afhayeenka madaxweynaha daawuud aweys ayaa la hadlay bacda warfidiyeenka ayaa ka warbixiyey ulajeedka socdaalkooda maanta waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dawladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee shabeella dhexe ee hiiraan ay samaystaan maamul ama dowlad goboleed loo sameeyo dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan waxaana filaynaa in goor dhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee hiiraan iyo shabeella dhexe ay samaystaan maamul sidaad ogtihiin maamulku waxa uu muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada arrimaha dhinaca amniga arrimaha dhinaca horumarka haatan sidaad la socotaan dhanka kale afhayeenka madaxweynaha daawuud aweys ayaa wuxuu sheegay in xukuumadda ugu talagashay dhaqaale abaaraha ka jira dalka gaar ahaan gobolka hiiraan ayna gaarsiiyeen beesha caalamka sida ugu qaban lahaayeen dadka soomaaliyeed waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha horey ayuu madaxweynaha uga hadlay oo baa ku jeediyey beesha caalamka dadka soomaaliyeed heedaha caalamigaba inay uga qabtaan haatanna mar labaad madaxweynaha baaqaasi ayuu u jeedinayaa beesha caalamka dadka soomaalida heedaha caalamka iyo kuwa gudahaba in ay muhiimadda koowaad siiyaan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicda ay fulinayaanba in wax loo qabto dadkaasi tabaaleysan ee soomaaliyeed maalinta berita ayaa waxaa bilaabanaya kulamada madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ugaasyadii waxgaradka reer hiiraan waxaa ka soo bixi karaa inay yihiin kuwa markaasi ka dhaadhaca shacabka reer hiiraan manaadir cariis idaacadda iyo telefishinka s b c